halkan waa warbaahinta City waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux waxaan qodobadaadan kuugu heenana ka mid ah wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo tababar ka furay magaalada Muqdisho maxkamadda Puntland oo mar kale u fariisatay eedeysanayaal hore loo xukumay oo racfaano qaatay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka hadlay ciidan tababar looga furay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxqabadkooda oo ay dhawaan soo bandhigi doonaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo laga daahfuray duulimaadyo caalami ah madaxweynaha kuxigeenka koobaad ee Jubbaland oo ka qayb galay xil wareejin loo sameeyay gudoomiyihii hore ee hay'adda qaxootiga Jubbaland iyo gudoomiyaha cusub madaxweynaha Uganda oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub wararkii ciyaaraha kama marna suuqa kala iibsiga iyo xaaladda sida ay tahay qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa wararka dunida anigoo Guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayo marka la isku soo noqod wanaagsan wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu ka furay tababar ay qaadanayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed tababarkan waxa ku weelinaya furitaankiisa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dhankiisa ka hadli doona sayeeshay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku sugan qaybaha kala duwan ee dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho intaan hadda meeshaan joogay rag badan waxaan arkay oo ma aragtaa xabsiyada ka soo baxay oo waxyaabaha ay ka faa'iideen ay ugu muhiimsan tahay inay quraankii barteen inay tafsiirkii wax ka barteen inay ma aragtaa arrimihii farsamada nolosha farsamo oo ay ummadu ku dhex geli lahaayeen ay barteen inay noloshooda wax badan iska bedeshay ayay ka sheekeeyaan marka waxaan rabnaa marka in hore loo sii qaado la sii ballaariyo wasaaradda diintana waajibkeeda ay ka gudato dhankiisa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay inay muhiim tahay xubnaha kamidka ah wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya in mar walba ay kormeeraan shaqada ay u hayaan bulshada ciidanka asluubta Soomaaliyeed kuwaasi oo ku sugan qaybaha kala duwan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haddayna shaqadu jirin oo la wada shaqeynaynin oo mas-uuliyiintii sare saas ayna wax ku xasuusin inay ku dul taagnayn wuxuuba shaakay kula noqonaysaa aad maartay saas camal ay noqonaysaa waad aad baan kugu mahadcelinaynaa soo dhawaada waqtiguna waa iska cariiri barnaamijkanaga maraa la ballaarin doonaa xaflad lay loogu talagalay waxqabadkii ciidanka asluubta aan samaynay iyo meesha aan marayno inaad aragtaanna waa waajib waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxaana ka horreeyay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Puntland markana hadii aynu eegno gaar ahaan eedeymo loo heystay 8 eedeysanayaal kuwaasi oo horey maxkamadda xukun dilay ay ugu riday ayaa mar kale waxay u fariisatay maxkamaddu kadib markii racfaano ay qaateen eedeysanayaashaasi waxaa lagu eedeeyay oo xafiiska xeerarinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku eedeysay in ay falal amni darro ka geysteen magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka gaar ahaan maamulkaasi Puntland taliyaha ciidanka amba gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in maxkamaddu ay go'aan degdeg ah ka soo saari doonto kadib markii dhageysiga maxkamadda uu soo gabagabowey. Waxaan leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka soo racfaanka oo maanta tog u soo fariisatay halkaas inuu kugu xiran yahay wixii muxuu ahayto la isugu soo noqonahayo iyo waxa ka dambeeyana maxkamadda go'aan ka soo gaari doonta waa inuu soo gudbin doonaa maxkamaddana waa xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi Puntland Maxamuud Cabdi Maxamed oo sheegay in go'aan maxkamaddu ay ka soo saari doonto ayuu kaasi ahaa 8daasi eedeysane oo lagu eedeeyay inay falal amni darro ka geysteen deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland isla wararka Puntland inta aynu ka bixinno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa laga daahfuray duulimaadyo caalami ah gaar ahaan diyaarad lagu magacaabo Holland Airways ayaa iyadu halkaasi duulimaadyo ka bilaabaysa taasi oo ah Boosaaso to Muqdisho Muqdisho to Imaaraadka shirkadan ayaa laga leeyahay waddanka Suutaga Imaaraadka Carabta waxaana gobol ka tirsan Imaaraadka ay duulimaad si toos ah uga soo baxdo ku imaan doonta magaalada Muqdisho kadibna ay ku tagi doonta magaalada Boosaaso wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowlad goboleedkaasi Puntland oo isagu daahfurkan qayb ka ahaa ayaa sheegay in Puntland ay mar walba diyaar u tahay la shaqeynta diyaaradan gaar ahaan shirkadan hadda duulimaadyada ka bilaabtay deegaanadaasi erana magaalada Boosaaso
waxaana dhinaca kale uu sheegay inay diyaar u yihiin in rakaabka qaybihiisa kala duwan oo ka baxaya Boosaaso iyo kuwa Muqdishoba inay caawinaad weyn ka heli doonaan wasaaradda duulista hawada garoomada dowlad goboleedkaasi Puntland. Dadka reer Boosaaso iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaalida waxaan u ballan qaadaynaa adeega casriga hala waa u ducaynaynaa marka hore Ilaahay inuu barakeeyo ganacsigooda. Waa shirkad wada shaqayn weyn naga dhaxaysay oo awalba domesticalka ka shaqayn jirtay gudaha, laakiin waxaa muuqata fiishkeenni inuu korayo oo ay u gudbeen internationalka. Insha allah waxaan rajayn doonaa inay inta ayan ka badan u gudbaan. Insha allah anaga waxaan xil gaar iska saari doonaa inaan si dhow idinla shaqayno. Wax allaale waxay caqabaada aad u baahan tihiin insha allah in gacan laydinka siiyo, aanu gacan laydinka siino, waayo annaga muhiimadayadu waa inay diyaaradu koraan faa'iidaan. Wasiirka wasaaradda duulista hawada garoomada dowlad goboleedkaasi Puntland ayuu kaasi ahaa. Jubaland markan haddii aynu eegnana madaxweynaha ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedkaasi Jubaland Maxamuud Siidaadan ayaa ka qayb galay xil wareejin ay sameeyeen gudoomiyihii hore ee hay'adda qaxootiga Jubaland iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhawaan madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu magacaabay. Xil wareejinta waxaa ka hadlay gudoomiyaha siyaasiyihiisii hore, waxaana uu ku wareejiyay xilka gudoomiyaha cusub iyadoona dhinaca kale mas-uuliyiinta ka qayb galay ee qayb ka ahaayeen labada gole ee dowlad goboleedkaasi Jubaland. Maxamuud Siidaadan, madaxweynaha ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland, ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin la shaqaynta gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay hay'adda qaxootiga maamulkaasi Jubaland. Waxaana uu sheegay in xeryaha waaweyn ee qaxootiga ay daris la tahay Jubaland, isla markaana uu doonayo amaba la doonayo in gudoomiyaha cusub uu ka shaqeeyo sidii laysugu keeni lahaa dadkaasi qaxootiga iyo qaar ka barakacayaasha ah ee ku dhaqan dowlad goboleedkaasi Jubaland. Waa qaxootiga iyo barakacayaasha, dadkii dalka ka qaxay oo dib ugu soo laabanayo oo Jubalandna diris la ah xeryaha ugu waaweyn oo half a million lagu qiyaasa oo Soomaaliyeed, iyo barakacayaasha gudaha mar walba dhibaatooyin joogta ah ama colaad ha noqoto ama abaar ha noqdeena ama shaqalaan ha noqoto ayna mushkilad gudaheenna loo aasaasay inay wax ka qabato, maarayso, u adeegto oo bulshada inta ugu tabarta darana. Aad baan u mahadcelinaa meesha soo gaartay. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Siidaadan ayuu kaasi ahaa. Wararka kale ee caalamka haddii aynu eegnana, Yoweri Museveni madaxweynaha waddanka Uganda ayaa magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada. 130 wasiir oo ay ku jiraan ku-xigeenno ayuu magacaabay. Gabi ahaan marka la isugu darana waxay gaarayaan ilaa iyo 50 wasiir. Waxaa ka soo hormuuqday habeenno kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 10. Markii ugu horreysay waddankaasi amaba taariikhda waxaa lagu hayaa in madaxweyne ku-xigeen ay noqoto habeen, waana habeenkii labaad oo iyadu taariikhda waddankaasi Uganda lagu hayo. Waxaana ay noqotay gabadha lagu magacaabo Jessica Alubu oo iyadu horey u ahayd xubin sare oo ka tirsan ciidanka, in muddo ah ay howlgab ahayd. Sidaasi oo kale, wasiirka ama ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxa uu noqday habeen kale oo ka mid ahayd xubnihii golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Wararka kale, ciyaaraha suuqa kala iibsiga ayaanan weli furman, hase yeeshee kooxaha waaweyn ee horyaalada kala duwan ee Premier League ee liigaha sareeda waxay kala qaadanayaan xiddigo muhiim ah. Xiddiga weyn ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, ayaa xilligan kooxda isaga tagaya, waxaana uu ku biirayaa midkood 3 kooxood oo xilligan uu rajaynayo amaba iyaga baacsi xoogan ay ugu jiraan. Waxaana ka mid ah PSG, United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo horay ugu soo tagay. Xiddigaha kale ee bixi kara oo weliba kooxooda ka baxay waxaa ka mid ah Mbappe oo haddii uu Ronaldo tago kooxda kubadda cagta ee PSG uu la wareegi doonanba uu u wareegi doono dhanka iyo Real Madrid. Gudaan intaas ay jecelan ku hakiyo wararka dunida, anigoo guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay. Kaamirada qaybihii hore mahadaarkii qaybaha dambena Abuukar Cali Cadaabe, nabadgelyo.